odayaal ka tirsan kuwa beesh saaq sida gaarkaan uga agdhow Muuse Biixi Cabdi oo ah hoggaamiyaha maamulka SNM ayaa ugu dambeyn Muuse Biixi Cabdi u ku calaacalay isla markaana ka dalbaday in ciidamada ku go'doonsan gudaha saldhigga go'jacade uu ka soo qaado Muuse Biixi Cabdi hoggaamiyaha maamulka Soomaaliland ayaa odayaashan ay xalay saq dhexe kulan kula yeesheen gudaha madaxtooyada maamulka SNM waxaana kulankaas ka soo baxay qodobbo muujinaya sida ay u jabeen SNM iyo sidoo kale calaacalka odayaasha dhaqanka beesha Isaaq oo si toos ah Muuse Biixi lugaha u qabsaday kuna calaacalay in caruurtooda loo soo badbaadiyo. Warqabad TV ayaa helay nuqullo ka mid ah warqado odayaashan ay u gudbiyeen Muuse Biixi Cabdi hoggaamiyaha maamulka SNM. Waxaa sidoo kale odayaashan ay Muuse Biixi ka dalbadeen in uu wax ka qabto xaaladda guud ee deegaanada Soomaaliland iyo dhibaatooyinka maalinba maalinta ka dambeysa ku sii kordhaysa gudaha deegaanada Soomaaliland. Hoggaamiyaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana waxa uu odayaashan u sheegay in uu dhageysanayo talooyinkooda balse aysan jirin wax go'aan ah oo uu fulinayo. Warqabad TV ayaa helay xogta tibaaxaysa in odayaashan ay u gudbiyeen ninka lagu magacaabo Muuse Biixi go'aan kama dambeys ah oo la xiriira in ciidamada dhalinyarada ah ee ku go'doonsan gudaha saldhigga go'jacade Muuse Biixi uu aqbalo in gebi ahaanba laga soo celiyo dhankaas iyo magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna odayaashan u sheegeen hoggaamiyaha Soomaaliland haddii Muuse Biixi uu talabadaas ku dhawaaqo in ay noqon doonto guul rasmi ah isla markaana odayaasha dhulbahanta ay kala hadlayaan sidii loo soo badbaadin lahaa dhalinyarada ku go'doonsan gudaha saldhigga go'jacade. Warqabad TV ayaa ila ku sugan gudaha madaxtooyada Soomaaliland ay u sheegeen in Muuse Biixi gebi ahaanba uu iska diiday soo jeedinta ah in uu ku dhawaaqo in ciidamadiisa uu kala baxayo gudaha saldhigga go'jacade. Muuse Biixi ayaana waxa uu talaabadaas ku sheegay in ay tahay mid muujinaysa jabka xoog leh ee soo gaaray nidaamka SNM, waxaana Muuse Biixi uu hoosta ka xariiqay in aan la aqbali karin in cid gaar ah ay iska wadato dhankaas iyo go'aanada kala duwan ee Soomaalida. Waxa ugu yeeray odayaasha dhaqanka in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan wax walba oo la xiriira rabitaankooda ku aadan ciidamada ku go'doonsan gudaha saldhigga go'jacade. Muuse Biixi ayaana u sheegay in aan la joogin xilligii rasmiga ahaa ee ciidamadan laga soo saari lahaa gudaha saldhiggaasi. Hoggaamiyaha maamulka SNM ayaana waxa uu odayaashan u cadeeyay in aysan marnaba qorshihiisa ku jirin go'aankiisuna uusan noqon doonin in ciidamadan uu soo saaro. Odayaasha dhaqanka beesha Isaaq ayaa warqabad TV waxa qaybtooda u sheegeen xilligaas ay si weyn ugu calaacaleen ayna jilbaha qabsadeen Muuse Biixi Cabdi hoggaamiyaha maamulka Soomaaliland. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka Isaaq oo ka mid ahaa odayaashii hadlay ayaa waxa uu si cad u sheegay in ay wajahayaan calool xumo aad u baahsan. Waxa uu sheegay in dhalinyaro badan ay kaga le'deen duleedka magaalada Lascaanood isla markaana ilaa iyo hadda aysan jirin wax gurmad ah oo gaaray. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in dhalinyaro hore oo badan ay kaga dhinteen dagaalka, kuwa ay kaga dhaawaxmeen, kuwana ilaa iyo hadda lagu la'yahay. Odaygaas ayaa waxa uu goobta ka sheegay in saddex wiil oo uu dhalay midkood uu ku dhintay dagaalka ka socda duleedka magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool, labada kalena ay ku go'doonsan yihiin gudaha saldhigga go'jacade, isagoo sheegay weliba in si cad ay ugu xaqiijiyeen in ay ku sugan yihiin aagga Maraaga oo ay ku sheegeen aag holac dab iyo naar toosa la isaga shido. Muuse Biixi Cabdi hoggaamiyaha maamulka Soomaaliland ayuuna ka dalbaday in wiilashiisa loo kala reebo oo haddii mid uu ka geeriyooday labada kale dib loogu soo celiyo gudaha deegaanada Soomaaliland. Arintaas ayaana ahayd arinta kaliya ee sida tooska u taabatay Muuse Biixi Cabdi hoggaamiyaha maamulka Soomaaliland. Markaas ayuuna wax un jileeca muujiyey
isla markaana uu u sheegay in qorshahaas uu ka soo fakarayo walow markii hore uu si cad u sheegay in gabi ahaanba aysan qorshihiisa ku jirin uusan doonin tilaabooyinkaas inuu qaado haddana markii dambe oo si weyn ay ugu calaacaleen odayaasha dhaqanka beesha Isaaq ayuu u sheegay in uu ka soo fakarayo go'aankan iyo haddii uu fulin karo arintan ayaana waxay ka dhigan tahay in marka laga tago saraakiishii siyaasiyiintii iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada Isaaq hadda xaaladu ay ba gaartay in odayaashii ay calaacalaan oo ay dalbadaan caruurtooda in loo soo celiyo arrin weyn oo dadka oo dhan qalbigooda taabatay ayaa ahayd marka Muuse Biixi hortiisa uu ninkan odayga ka hor istaagay una sheegay saddex wiil oo kaliya dunidan in ay u joogto ay u joogtay koor dagaalka Lascaanood mid ka mid ah ayaa dagaalka ku dhintay laba kaliya ayaa u soo hartay labadiina waxay hadda ku go'doonsan yihiin gudaha saldhiga go'jacade waxay ahayd sheeka qiiradeeda iyo taabashadeeda leh waxaana ilaaha madaxtooyada ah ay warqaba TV u sheegeen in ay arkayeen ninka lagu magacaabo Muuse Biixi oo muujinaya wax u naxariisa isla markaana madaxa ruuxaya oo iska dhigaya in uu dareen gaar ah dareemayo ama arintan ay isaga si gaar ah u taabanayso Muuse Biixi Cabdi ayaana qaatay go'aanka inuu iska diro odayaasha beesha Isaaq ayaa hadda si toos ah u calaacalaya xubnahan wargalka ah ee ku sugan gudaha madaxtooyada SRM waxay sheegayaan in xaaladu mar walba ay hagaagi karto Muuse Biixina uu mar walba aqbali karo in gabi ahaanba ciidamadiisa uu la baxo haddii Muuse Biixi uu soo saaro go'aanka in ciidamadiisa uu la baxayo odayaal dhaqan ee la yaqaan ee gudaha Isaaqna ay ka yimaadaan waxay ka dhigan tahay in beelaha dhulbahanta lagala hadli karo in la badbaadiyo dhalinyarada kooban ee hadda ku sugan gudaha saldhigga go'jacade waxaana si toos ah dhalinyaradaas looga badbaadinayaa dhibaatooyinka kala duwan ee ay kala kulmi karaan gudaha saldhigga go'jacade saaxiibadoodii kooreeya ayaa si maalinle ah u dhimanayay ilaa iyo hadda iyaguna waxay sugayaan in mar un ay geeriyoodaan waxayna taas ka dhigan tahay jabkii ugu xumaa ee soo gaara SNM Muuse Biixi Cabdi oo gaamiyaha maamulkaasi iyo sidoo kale odayaasha dhaqankuba waxa ay doonayaan in heshiis toosa iyo is-afgarad ay la tagaan isla markaana odayaasha dhulbahantay ay arintaas u soo bandhigaan odayaasha beesha dhulbahantay ayaana inta badan iyaguna waxay ka fakarayaan qorshaha arinta ay ku wajahayaan sidoo kale deegaanka saameynta ay ku yeelanayso xubnaha ciidanka xuquuddirirka ah iyo saraakiishoodu qaabka ay u arkaan iyo guud ahaanba in lagu qanciyo bulshada SSC tilaabooyinkan ay qaadayso waa SSC iyo dadkeeda odayaasha dhaqanka ayaana go'aan kama dambeys ka soo saaraya haddii Muuse Biixi uu aqbalo in ciidamadiisa uu la baxo odayaasha Isaaq ayaana isku daray calaacal oohin iyo baryo ay ula tagayaan Muuse Biixi Cabdi hogaamiyaha maamulka Soomaaliland waxaana Muuse Biixi uu ku adkeysanayaa in ciidamadiisa ka soo bixidooda iyo soo joogitaankooda deegaanada SSC ay noqon doonto mid waayuhu ay tusaan isla markaana uu ka fakarayo sida ugu macquulsan ee looga saari karo ciidamadaas dhankaas iyo deegaanada SSC warqaba TV ayaan idin soo gudbin doonaa xogaha rasmiga ah ee deegaanka iyo jabka nidaamka SNM.